si haddaba dhegaystayaalayna u fahamno xaaladda soomaalidaha qarnigan dhammaanaya labaatanaad sida ugu bilaabmay, waxaynu u baahanaynaa inaynu ka soo bilowno qaybtii ugu dambaysay ee qarnigii ka horreeyay oo ah kii 19aad. Intii u dhexaysay sanadkii 1860 ilaa 1877, waxaa dhulka soomaalida iyo gobolka uu ku yaalaba uu noqday mid loo galo tartankii xagga gumaysiga. xilligaasi waddamada u tartamayay inay gumaystaan gobolkaasi waxaa ahaayeen Ingiriiska, Faransiiska, Talyaaniga, Masar iyo Ethoopiya. haddaba sanadku markuu ahaa 1899 ayaa Faransiiska qunsul u fadhiyey magaalada Cadan uu ogolaansho uga helay afarta magaalada ubax in Faransiisku uu yimaado. saddex sano kadibna Faransiisku waxa uu canfarta uu ka iibsaday ubax, kadibna calankii Faransiiska ayaa halkaasi laga taagay. hase ahaatee Faransiisku waxa inuu ka faa'iidaysto uu bilaabay 11 sannadood kadib markii la furay Suez Kanaalka, waxaana halkaasi ay Itoobiya waqtiyadaasi ay ka wada sameeyeen shirkad xagga ganacsiga ah oo ka dhexaysay labadooda. dhinaca kale, haddii aynu eegnana Talyaaniga ayaa isna bilaabay sidii uu meel uga heli lahaa gobolka Badda Cas, waxaana wasiirka arrimaha dabadda ee Talyaaniga wakhtigaasi oo lahaa uu awood u siiyey baadari hore u fadhiyi jiray dalka Ethoopia oo la oran jiray Giuseppe Sepeto in Talyaaniga meel uga helo halkaasi. 1896 ayaa Mr. Giuseppe uu helay magaalada Layda Casab. sanadkii ka dambeeyeyna shirkad Talyaaniga oo ku howlanayd wixii maraya Suez Kanaalka oo ku socda India ayaa Talyaaniga Casab uga iibisay afarta sida taariikhdu ay qorayso. xilligaasi Masar ayaa iyaduna dareentay tartanka gobolka loogu jiro. dabadeedna waxa ay soo nooleeyeen Turkiga oo hore isagu u sheegan jiray xeebaha Badda Cas. sanadku markuu ahaa 1866 ayaa Turkigu dabadeed Sukayn iyo Musawac oo Eritrea ku wareejiyey dowladdii Khadiif Ismaaciil ee Masar iyadu markaasi ka dhisnayd oo iyaduna dabadeed sheegatay xeebaha Soomaalida. dowladdaasi Khadiif Ismaaciil barasaabkii u fadhiyey Suudaan ayaa dabadeed sanadku markuu ahaa 1878 booqasho ku yimid isagoo ujeeddadaas u socda magaalooyinka Tajura, Zeylah iyo Berbera. mar dambana waxaa la soo diray nin la odhan jiray Maxamed Jamaal Bey oo calankii masaarida isagu ka taagay Bulxaar iyo Berbera. haddaba tallaabadaasi markii masaaradu ay qaaday, taasi waxa ay baraarujisay Ingiriiska oo fadhiya Cadan oo ciidamada ka fadhiya halkaas hilibku uga iman jiray xeebta Soomaalida. Ingiriisku waxa kaloo ay doonayeen in waddan kale oo awood leh aanu qabsan xeebaha Soomaalida, gaar ahaanna waxa isha ay ku hayeen oo ay ilaalinayaan Faransiiska oo tartanka dhexeeyey. hase yeeshee Ingiriiska iyo masaarida ayaa afkarasho ay dhex martay, maamulkii masaariduna si dhaqsaha ayuu ugu fiday xeebihii Soomaalida. 1877 ayaa Ingiriiska iyo dowladdii Khadiif Ismaaciil ee ka talinaysay waddankaasi masaarida ay heshiis kala saxeydeen oo ay isla ogolaadeen in talada masaarida ay gaadho ilaa Ras Xaafuun. dowladdii Khadiif Ismaaciil waxa hase yeeshee ay ka baxday gobolkaasi markii mahadigii Suudaan uu ku kacay oo iyadu markaasi awoodi kar weyday inay isbalaadiso. intii masaaridu ay ka talinayeen xeebaha Soomaalidana waxa ay hagaajiyeen waxaa ka mid ahaa dekedaha magaalooyinka Berbera iyo Zeylah, noobiyado ay dhiseen iyo biyaha macaan ee dubaar ee magaalada Berbera, waxa kaloo ay dhiseen masaajido. markii haddaba masaaridu ay ka baxeen xeebaha Soomaalida ayaa Ingiriisku waxa uu bilaabay inuu heshiisii uu la galo qabaa'ilka waqooyiga Soomaalida si uu u ilaaliyo hilibkii magaalada Berbera uga iman jiray ciidamadiisii ka fadhiya magaalada Cadan oo muhiim u ahayd ganacsiga ula lahaa waddanka India. haddii aynu dub ugu noqon, haddaba Talyaanigu markii uu sugay in Eritrea ay mustacmarad u noqoto waxa uu bilaabay inuu ku durko dhinaca Abasiini amaba Ethoopia, waxaana uu la galay heshiiskii la odhan jiray Ujiyaliya oo Talyaanigu u arkayay in Abasiini mustacmarad uu uga dhigayo Talyaaniga. inkasta oo boqorkii Ethoopia wakhtigaasi ka talinayo la odhan jiray Milik uu isagu ku dooday in heshiiskaasi tarjumadiisa baxmaarga marka la eego aanay sida iyadu ahayn oo markaasi ay u fasaxaysay inuu si toosa ula macaamili karo waddamada dibadda. heshiiskaasi awgii ayaa Talyaanigu u suurageliyey inuu bilow u noqdo inuu ka qayb qaato qaybsigii Soomaalida la qaybsanayay. sanadkii heshiiskaasi la galaba waa 1889 bishii Februari, qunsul Talyaaniga ka fadhiyey Sansibaar oo la odhan jiray Vincenzo Leonardi iyo suldaankii Hobyo Cali Yuusuf ayaa heshiis galay Talyaanigu uu ku ilaalinayo. sanadka dhammaadkiisina shirkadda Talyaanigu lahaa oo la odhan jiray Imperial Bridge East Africa ayaa ka sii kireeyey Talyaaniga xeebaha Banaadir oo uu markii hore ka kiraystay suldaankii Sansibaar. sanadku markuu ahaa 1899 suldaanku waxa uu ku wareejiyey Talyaaniga magaalooyinka Barawo, Marka, Muqdisho,
war sheekh muddo 25 sanadood isaga oo kaga kireeyay 160 kun sanadkiiba waa lacagta liiraha. Haddii hadaba aynu dib ugu laabanaaba Siiniya amaba Ethiopia, markii uu arkay damcii reer Yurub ayaa boqorkii Ethiopia ka talinay waqtigaasi Maleyka. Waxa waraaqu uu qoray dalalka awoodda lahay waqtigaasi jiray sanadkii 1899-kii. Warqadaasi waxa uu ku yidhi Ethiopia muddo 14 qarni ah ayaa waxay ahayd jasiirad ku dhex taala dad cawaana. Haddii waddamo meel fog ka yimi ay u yimaadeen inay Afrika iyagu qaybsadaan, kuma tala jiro in aan noqdo ruux daawanaya oo aan danka lahayn. Dagaalkii cadwa ee dhexmaray Talyaaniga iyo Ethiopia sanadkii 1896-kii ayaa hadaba tirtiray sheegashadii Talyaanigu uu sheeganayay Ethiopia inay mustacmarad u tahay. Dagaalkaasi oo Talyaaniga laga adkaaday kadib markii Talyaanigu lagu jebiyey dagaalkaasi cadwa, waxa uu u howlgalay sidii uu sii haysan lahaa dhulkii Soomaalida ee uu qabsaday. Nin la odhan jiray Major Nerozanium ayaa wadahadala dhinaca Talyaaniga u galay, waxaana Ethiopia Talyaaniga ay ku khasabtay inuu yareeyo dhulkii uu sheeganayay ee ogaadeenaya. Dhulkaasi oo heshiis hore Ingiriiska ay wada galeen sanadkii 1894-kii Ingiriisku ugu ogolaaday. Sanadku markuu ahaa 1897-kii ayay Ethiopia iyo Ingiriisku waxay wada galeen heshiis tusmaynaya sida ay u kala leeyihiin dhulka Soomaalida. Hase ahaatee Soomaalidu waxay un ogaatay waxa dhacay 80 sanadood kadib markii la isku dayay in Sacuudinta u dhaxaysa la calaamadiyo. Sheekadaasi marka aynu soo gaadhno ayaynu haddaba ku soo noqon doonaa dhegaystayaale. Hase yeeshee, haddii aynu ku soo dhowaano qarnigan dhammaaday waxa Soomaalida uu u bilaabmay iyada oo la gumaysto. Gumaysigaasi 20-kii sanadood ee qarniga ugu horreeyay, halgankii ugu weynaa ee ka hor yimid waxa uu ahaa kii daraawiishta ee uu hogaaminayay Sayid Maxamed Cabdulla Xasan. sida haddaba qiyaasu tahay, Sayidku waxa uu dhashay bishii Abriil 7-deedii sanadkii 1864-kii. Waxa uu ku dhashay ceel laga caabo oo ku yaala meel u dhexaysa Welwel iyo Buhoole. 7 jir markuu ahaa ayuu qur-aanka barashadiisa bilaabay. 19 jir markuu uu gaarayna waxa uu noqday sheekh oo loogu yeeray. Intii barashada cilmiga uu ku jiray Sayid Maxamed Cabdulla Xasan, meelihii uu soo maray ee uu tegay waxaa ka mid ahaa magaalada Herar ee dalka Ethiopia, Muqdisho, Sudan iyo Maka. Intii uu joogay Maka, waxaa macalin uu noqday amaba uu ku xidhmay Sayid Maxamed Saalex oo dariiqada saalixeeda isagu ku abtirsato. Sayid Maxamed Cabdulla Xasan markii uu Berbera ku soo laabtay dhulka Soomaaliland, waxa ugu horreysay dariiqada qaadireeda oo Sheekh Cabdilqaadir Jiilaani uu ku sameeyey magaalada Baqdaad ee waddanka Ciraaq. Dhulka Soomaalidana waxaa hormood ka ahaa Sheekh Cabdiraxmaan Zaylici iyo Sheekh Huweys Maxamed. Sayid Maxamed markii uu soo laabtay waxa uu isagu u watay dariiqada saalixiya. Waxa uu bilaabay ololo uu Ingiriiska kaga saaray dalka isaga oo huwan dariiqadiisa saalixiyada. Sanadku markuu ahaa 1899-kii bishii Abriil, waxaa rasmi ahaan loo sheegay inuu urursada ciidamo gaaraya ilaa iyo 3,000 oo nin. 1 Sebtembar sanadku markuu ahaa 1899-kiina, waraaq uu soo diray qusulkii Ingiriiska xeebaha Soomaalida ugu qaabilsana waxaa sayidku Ingiriiska uu ku eedeeyey inay cadaadinayaan Islaamka, waxaana uu cambaareeyey kuwa gacanta siinayay. Warqadaasi waxa uu ku yidhi sayidku, imika idinku kala doorta, haddii aad dagaal doonaysaanna waa ogolla, haddii aad nabad doonaysaanna ganaax bixiya. Maalintaasi ayaa nin fallaaga ah loo qoray. 20 sanadood oo uu dagaal kula jiray Ingiriiska, Talyaaniga iyo Ethiopia ayaa markay 1900 markay taariikhdu ahayd ilaa 1904-tii, iyadoo taageero uu ka helay Ethiopia iyo Talyaaniga ayaa weeraro xoogaa Ingiriisku sayidka ku qaaday. 17-kii bishii Abriil sanadkii 1903-dii, 9 sarkaal iyo 198 askari oo kale ayaa Ingiriiska laga dilay. Sayidka ciidamadiisana iyagana waa la weeqay, taasuna waxa ay keentay in heshiis nabadeed uu la galo Ingiriiska iyo Talyaaniga oo uu ku codsado in loo yeelo 4 arrimood. Waata koowaade, in uu meel ku yeesho dhulkii Talyaanigu xukumayay; talabaad, inuu helo xornimo xagga diinta; ta saddexaad, inuu xornimo u helo iyadana xagga ganacsiga; iyo ta afraad oo ahayd inuu xukumo dadkii isaga markaasi la socday. 4 arrimood oo sayidku codsadayba, 4 waxaa laga ogolaaday heshiiskii ka dhacay meesha la yirahda Eleg bishii Maarj hase ahaatee sayidka ololihiisii halkaasi kuma joogsan. Waxa uu ugu kululaa dagaalkii xagga afka
ee ay xambaarsanaayeen gabayadiisu sida loo arkayba. Waxaa dabadeed dhacday in Ingiriisku uu dib ugu soo gurto xeebahaasi oo uu hubeeyo qabaa'ilkii la jiray. Hase ahaatee taasi waxa ay dhalisay in qabaa'ilkii la hubeeyey ay bilaabeen inay ku kala aar goostaan utumo hore iyaga u dhexyaalay. Xilligaasi waxaa dhacay waqtigii loo bixiyey xaaraam cuna oo macluul aad iyo aad u ba'an ay dhacday. Rasmi ahaan Ingiriisku sanadkii 1912 waxa uu ku qiyaasay in maxmiyaddiisii 3 meelood meel ahaan dadkii ku noolaa ay dhinteen. Waxa kaleeto oo dhacday inuu sayidkii u soo xoogaystay. Taasu waxay keentay in Ingiriisku uu beddelo istaraatiijiyadiisii. Waxaa la abaabulo ciidamo uu hogaaminayay ninkii la oran jiray Richard Covey oo isagu dagaal la galay sayidka. Bishii August sanadkii 1913 dagaalka ba'an ee ka dhacay meesha la yidhaahdo Dul Madoobe oo bariga magaalada Burca ka xiga ayaa lagu dilay ninkaasi la oran jiray Richard Covey. Sayid Maxamed Cabdilla Xasan gabay dheer ayuu ka tiriyey geerida Covey. Wahagaag barnaamijkani marka halkaas ayaan ku joojinaynaa, waxaan halkaa ka bilaabi doonaa marka barnaamijka qaybtiisa labaad.